neyse şişeye donu neyse takagala gudigay. Xafladan oo si harsan loo agaasimay ayaa xariga looga jirayay aagga ka aagan canshuuraha, waxaana ka qayb galay madaxweynayaasha dalalka Rwanda, Sudan, Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Katiro, agam kia tonto, katiro.
bilowga munaasabadan waxa ka hadlay gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka agan canshuuraha ee waddanka Djibouti Abubakar Umar Xadi iyo mas'uuliyiinka socday dalka Shiinaha waxay inay xuseen in ahmiyadda dhismaha aaga ka agan canshuuraha oo ku fadhiya dhul dhan 4800 oo mitir oo isku weera uu ka kooban yahay 240 hektar uu ka kooban yahay diriqada waaweyn la sameeyay ilaa 20 square kilometer uu ka kooban yahay marka soo dardaro sida qaybaha kale baxa qaybta horeysa waxa weeyaan waa industry waa warshadaynta weeyaan talabaad waa logistic weeyaan waa gaadiidka weeyaan saddexaad waxa weeyaan waa trade bacmistiriga weeyaan qaybta horeysa waa qaybta horeysa weeyaan 10 sanaba qayb kale lagu daraya dulaha marka la isku celiyo wuxuu ku kooban doonaa 248,000 oo square kilometer inuu noqon doono mustaqbalka waxaa lagu dhisay 340 million waxa kaloo raacaya waxa la sameyn doona waxa la sea air cargo waxay ka dhintay alaabtii ku timid markabka yaa dirada saaraya marka dariiq weyn oo express way leera yaa ka baxaya ku xidhmay ila airport madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khudbad uu ka jeediyay munaasabadda waxa uu ku yiri waxaan soo dhaweynayaa madaxda saaxiibada ee Afrika ee nagu sharfay walaalnimada iyo saaxiibtinimada inay nagala qayb galaan daafurka aagga canshuuraha ee ugu weyn Afrika laba arimood oo muhiim ah ayay kaga marakacaysaa hirgelinta mashruucan midda koobaad waxay marag u tahay rabitaanka Shiinaha ee qaaradan Afrika midda labaad waa aragtida dalkeena uu kaga qayb galayo isdhexgalka dhaqaale ee qaarada aaggan waa hanti midaysan oo aan wada leenahay dhammaan shacabka geeska Afrika marwooyin iyo mudanayaal aasaaska aagga ka cagan canshuuraha waa arrin caalamiya oo hanaqaadi karta dal walba oo si dhaba u raba ka qaybgalka tartanka dhaqaale ee caalamiga ah waana loo baahan yahay inaan si qoto dheer u xoojino dhaqaaleheena
aagan ka aagan canshuuraha ee caalamiga waa barnaamij ballaaran oo faa'iido weyn ugu fadhiya Afrika. Wajiga labaad waxa ka dhalan doona shaqo abuurka 12,000 oo shaqooyina iyadoo ay mustaqbalka fogna laga rajaynayo 315,000 oo shaqeystooda madaxweynayaasha Suudaan, Soomaaliya, Rwanda iyo Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia ayaa u hambalyeeyay dawladda Djibouti hirgelinta aagan ka aagan canshuuraha. Hadii musha المفرقة الحرة في جيبوتي هي منشأة كبيرة وتصور كبير وسيكون لها إن شاء الله أثر إيجابي كبير جدا ليس على جيبوتي فقط وإنما لكل إقليم شرق أفريقيا. For the inauguration of this very important facility that will not only serve Djibouti but also the wider region of our continent. So President, I'm very glad to be here to join you and the brothers, leaders from this region, and congratulate you to be behind you in the realization of this project that I'm sure may serve all of us even as far south as Rwanda and beyond. So President, mine was just Omar Gaye ite kapalachu ye gurbi agarat narivoch ndihum ite kapalachu Djibouti voch ዛሬ በምዝባቅ አፍሪካ ታላቅ የሆነውን ነጻ የንግድ ቀጠና ጅቡቲ ከቻይና ጋር ገንብታ በደስታ የምናስመርቅበት ልንገለገልበትም የምንዘጋጅበት ዕለት ለሆነ ሁላችሁንም እንኳን ደስ አላችሁ ማለት ፈልጋለሁ። ጅቡቲ ለኛ ሁለተኛ ሀገራችን ናት። ማንኛውም ነገር በጅቡቲ ሲሰራ በኢትዮጵያ እንደሚሰራ የምናስብ በመሆኑ ሁለተኛ ሀገራችን ጅቡቲ የተሰራው ነጻ የንግድ ቀጠና የኛም የኢትዮጵያውያን፣ የሱዳን፣ የኤርትራ፣ የዩጋንዳ፣ የሶማሊ የሁላችንም ስለሆነ እንኳን ደስ ያላችሁ መልካም ምርቃትዩን አመሰግናለሁ። ማንተ ወማለ ታሪካ ወማለ ወይን ወአምካቱ ኩል የነጣይ ፍርታካ free trade zone Africa UAE alhamdulillah ina in noqoto Djibouti ay noqday farxad inaan kala soo qayb galno furitaankan maanta aan fureyno oo aan ka jireyno aan jareyno aan fureyno waxay noo tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah taasoo ka tarjumaysa Djibouti ee u diyaar garowday tartanka caalamka khaasatan economic integration aan ka hadlayno oo geeska Afrika iyo East Africa. En waxa weeye waa wax kaliya oo aan leeyahay keen kara nabad iyo barwaaqo iyo deganaansho xasilooni siyaasadeed waxay tahay inuu dhaqaalaha saddex galo oo uu dhaco economic integration. maantaan joogno maaha waxaan arkayno wax xadsantii ah wax shil ah maaha waa wax galay waqti badan iyo shaqo badan iyo vision iyo hoggaan wanaagsan oo waaqay Ismaaciil Margeela taas oo iyadana ku timid wada shaqayn guud ahaan dadka soo dadka reer Djibouti oo hoggaankooda wanaagsan si maareynta u daba socda oo ula shaqeeya. Waxaan arkaynaa in ummadda reer Djibouti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligana ku taaganayo inay ka dhacdo East Africa. Madaxweyne waxaan ku leeyahay hambalyo, congratulations, inaad u diyaarisay dadkaaga u diyaarisay dowladdaada u diyaarisay geeska Afrika aad u diyaarisay East Africa aad u diyaarisay inaan galno barwaaqo waarta
والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حفله فريتانكا في ريزونكا يمشى كان حسقي حرته جيبوتي وهل كان نشوفنا رنتي وحفري مدحوينها جمهوريه جيبوتي اسماعيل عمر قيله يمرودي سيو مدحوينها الكلا كصاقب كلي وسير بدن وطلال بدن كصعده رنتي وحن ادي ادو ما حدنقينا مدحوينها جمهوريه جيبوتي هورمرك وغارسيه دلكان وقتير غدهيد رنتي waa wax lagu daydo oo wadamada oo dhan ay ku daydaan runtii free zone-kan wax soo kordhin doona runtii isu socodka alaabta iyo dadka oo fududaada runtii dhaqaalaha geeska iyo bariga afrika ba runtii kor u kaca runtii anaga kan kala hiisan doona insha Allah taala inagana dhawaan free zone maynu insha Allah madaxweynaha hore dhagax dhigay imka dhawaan insha Allah shuruucdiisu waxa ay u dhan tahay runtii waxaan rajayn doonaa inaynu horumarkana kale iyo gaari doona insha Allah taala runtii waanu mahadnaqayaa dhamaan.